assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuhu kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaasheennu aynu jecelnahayo meel kasta o aad caalamka ka joogtaan daawadayaal kusoo dhawaaday barnaamijkeenni wararka ee habeennimo barnaamijkan daawadayaal waxaan idinugu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda soomaaliya y qodobada xasaasiga ah ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka noqonaya waxaan ogeyn in puntland ka baxday nidaamkii dowladnimada iyadoo oo sheegtay dastuurka sababta ugu weyn ay tahay inay uga baxday haddaba daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xoga sir ah oo muhiim ah oo ay tahay daawadayaasha nugu xiran inay ogaadaan maamulka koonfur galbeed oo noqday maamulkii labaad ee arintan diiday sidoo kalena ka soo hor jeestay etoobiyana raba inuu heshiis la galo madaxweyne laftagaren si toos ah uma sheegiin inuu arintaan diidan yahay laakiin waxay tusaala cad u tahay dhammaan madaxda maamul goboleedyada inaysan arintan diidin soona dhaweyn oo muujinaya inay xoga ku qanacsaneen sidai ay waxu dhaceen laakiin cabdicasiis laftagaren oo xildhibaanadii uu haystay ee koonfur galbeed hal mar laga afduubtay ayaa isagana bilaabay si xumayn ah si uu beesha caalamka iyo dunida u tuso dastuurkan la ansixiyey inaysan maamulgoboleedyada iyo somaalida kuqanacsanayn si uu u muujiyo wuxuu bilaabay inuu heshiis la galo dowladda etoia hadaba daawad yaal waxaan soo gudbin doonnaa heshiiska qarsoodida ah waxa dhex maray qorshaha dacankoonfurgalbeed damacsan tahay iyo waxa ay tahay in dowladda dhexe ee somaaliya ay arintani dabcan uga hortagto sidoo kale dawadaybanaamijka waxaanidinkuga soo gudbin doonaa magacaabistii golaha wasiirada axmed macalin fiqi oo loo dhiibay wasaarad karkar ah wasaaradda arimaha dibadda oo xilligaan meel adag arinteedu marayso ummadda soomaaliyeed maxay arintaan ka yidhahdeen axmed macalin fiqi nin u qalma oo booskii ummadda soomaaliyeed iyo xaqii ummadda soomaaliyeed soo dhicin kara ma yahay kursigii sii haddama loo helay barnaamijka ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo wixii kaleee soo kordha heshiiska ay wadagaleen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo maxamed bin salmaan muxuu quseeyaa arrimaha badda maxay uga saabsan tahay sacuudi carabia somaaliya muxuukaga qaban karaa xiisada taagan ee eoia sacuudiga miyaa la saftay soomaaliya iyadan barnaamijka ku eegi doonaa qodobadaas yo wiii kale soo kora aadamj daawandoonuaj daada mara ad waadika codsanaa sabaded igaiamqdeeaia muiimqofsadido ale omntiyadna aragtiyadiina faiinagu reebiaraa waxaan rabaa qof kasta inuuka aragti dhiigto arintan maxay tahay sababta maamulgoboleedada dhammaan aian uga aamsanyii ooia adaaga adimaamugboeeamwaasan k anacsanen qodobada dastuurka kujira sida ybta a leeyaay madada maoondidgudomiyaagobola aadiroawood badan oo caalama aqybmayeedoomi aagadasee ua maaamsiyy madadmam araga eiia lanku kala aragti duunaataan oo aad ariimiina noogu reebaan ysuf ayaa barnamijka igala qaybgali doona yusufaw soo dhawow dabcan sida wararku ay sheegayaan heshiis iyo xogo cusubah ka soo baxay arintaan maxaan dabcan daawadayaasha iyo dadkan ugu xiran uga sheegi karnaa arintaan maxaa soo kordhay xaggee wax maraayaan qorshaha koonfur galbeed iyo qaabka saciida ee dabcan cabdicasiis laftagaren looga afduubtay xildhibaanadiisii ee dhammaantood ay baarlamaanka uga gacantaageen kadibse tallaabada uu qaabay maxay tahay ee yaabka badan cabdulla waa maxasan tahay sidaad la socoto dhowaan inta badan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa u codeeyey arinta wax kabedelka dastuurka wixii intaas ka dambeeyeyna waxaay nabar kunoqotay arrintaasi madaxda maamulgoboleedyada intooda badan oo uu ugu horeeyo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo warkiisa cadaystoy on waba aan qarsan waxaa weli iyaguna aan warkooda shaacin oo aragtidooda la gambanaya madaxweynayaasha kale ee koonfur galbeed jubbaland hirshabelle iyo gelmudug oo intuba aan ka hadal arinta dastuurka isla markaana ay u muuqato in uu nabar ku ahaa arintaasi madaama qodobo ka mida dastuurka uu hoos u dhigayeen awooda ay leeyihiin iyo sidoo kale waxa loogu yeerayo ama loogu wacayo oo ah hogaamiyayaasha maamul goboleedyada eedowlad goboleedyada soomaaliya wu intaas ka dambeyey nin walba wuxuu dadaal iyo juhdi weyn ku bixiyey sidii uu arintani wax uga geli lahaaiamaraa

waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo haddaba maanajer sacdihii xirsi ayaa diyaarkuula ah inay kubarto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto haddaba wixay faahfaahiyn dheeraada si aad u heshid keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqdaa sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raaciysaa waxaan ka socdaa cabdilaahi daacad si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka farigiga ah waaa mesha ka muuqdasiyaasada ay ciyaaraso etoia oo kusaabsan waxa soomaalidu ay ku tirmaato ama ereybixinta lagu dhaho qaybi oo xukun oo macnaheedu tahay intaad kala qaybisid danaha ka fusho eoiana hadaf ugu weyn leedahay waa intaasi etobiana waxay wakti dheer ku bixisay muddo dheerna ka shaqeynysay sidii ay u kala qaybi lahad dowlaiaa somaalia wati dheer waaay kooxdii waliba hogaakhada ore faiisay

waxaa ka dhexeeya laakiin dana badan waxaad ogtahay madaxweynaha koonfur galbeed oo ka hadlaya caley masaarkii saciidani ee garowe inuu yidhi ma jirto sabab aniga laigu eedeeyey inaan ethoopia e saaxiib la-a ama u dhow ahay

waxaad og tahay in aysan isku fiiclin xilligan dowladda dhexe axmed koor qoor sida la aaminsan yahay oo markaasi saaxiib hore ula ahaa madaxweyne xasan sheekh lakiin hadda siyaasaddii lagu kala tegey dabcan yuusuf sidoo kale waxaa jira runtii in xilligan madaxda maamulgoboleedyada arintan aysan markii hore ka hadlin in muddo ah ay ka aamsunaayeen lakin hadda waxaa muuqata runtii in ay si weyn hadda

isku shaandhayn iyo sidoo kale magacaabis ayuu sameeyey raiisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare maxaa isbedelay axmed macalim fiki ayaa loo magacaabay kursigii arimaha dibadda isagoo arimaha gudaha ewel joogay fii magacaabistiisa waxma kusoo kordhin karaa arintan ma siyahay nin lagu aamini karo ariaa masiirka arimaha dibadda ee soomaaliya iyo sirta qaran ee dhinaca dibadda nin qarin kara oo soomaaliya abcan soomaalinimadu ku weyntahay ma yahay fidaaa

nin kan waxa uu sanadkii qal kun sagaal boqol todobaatan iyo kowdii ku dhashay magaalada gaalkacyo gobolka mudug e bartamaha soomaaliya

وكعدي هاي ملحن فقي سامين وين أو سياسات أو دي دبده سومالي كسابسان أما هستوري كسابسان خبرة دي سأرمنها لكن كل يوم حقوق عضن إنه صاحب لي هاي دولة دم حسن شيخ مرة كلا دوان ولسه الشقي لجونا آمني بوس كاس وعند وقت بوس كان إنه هري بنتلان أو جري بونتلان أو يكون فدين جري حمنا بدن أو كسر جري دولة كبونتلان وهذا وكده جي ninkii ahaa musharaxa madaweynaha ee puntland ada marka waxyaabahaaso dhan marka laisku daro abshir cumar hurusana meshi uu ka baxay wati dheerna booskan uu banaanaa waxay u muuqataa xasan shhadda qof kale oo uu ku aamini waayey inay jirto arimaha dibadda waala aamisnya ama dibadda inuu haysto nin la yirado calibalcad oo meea ka a

ayaa isna laga dhigay wasiirka amniga gudaha wuxuu buuxinayaa booskii uu ka tegey wasiir dodisho oo laga dhigay hadda safir katirsan wasaaradda arimaha dibadda aadaa u mahadsantaha yuusuf daawadayaal arinta runtii dastuurka waxay keentay in soomaalidii ay aad u kala qaybsanto midda muhiimka ah ee dadkana daawanaya ina ogaadan a thayn waxay tahay marba haddii laga hadlayo masiir ummadeed

badda ee etobiya ku rabta soomaaliya baddeeda inay xooga ku qaadato waxaa sidoo kale ay wadagaleen iskaashi dhinaca ganacsiga ah kaasoo maalgashi toos ah ay sacuudi carabiya ku samaysan doonto gudaha soomaaliya sidoo kale sacuudigu wuxuu dowladda soomaaliya ka caawin doonaa la dagaalanka argagixisada iyo qodobo kaleo aada muhiim u ah ugu horreyn xilligan waxa uu muhiim u yahay labada dhinacba shirkan maadaama labada wadanba ay arimahaan muhiimka mid midka kale muhiimad gooni ah

heshiiska somalilan ay la galeen etobiya wuxuuna sacuudi carabiya si toos u sheegay in arrintan ay tahay xadgudub arrimaha difaac oo kale waxaa heshiiskan ay tahay qodobada ugu muhiimsan ciidamo ayuu dabcan sacuudi carabiya keeni doonaa dhinaca badda kuwaas oo saamayn ku yeelan doona dhaqdhaqaaqa badda soomaaliya sidoo kale sacuudigu wuxuu tababarro ciidan siin doonaa dhinaca ciidanka soomaaliya ee badda taasoo runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee heshiiska ama is-afgaradka qaybka ah arimaha maalgashiga iyo ganacsigan haddii aan eegno dowladaha soomaliya iyo sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen xilligan inay iska kaashan doonaan dinc beeraha maalgashiga warshadaha khayraadka badda dekedaha iyo isku socodka bulshada taasoo runtii bulsho badan oo soomaaliyeed oo ku sugan soomaaliya oo raba inay sacuudi carabia ganacsia ka sameeyaan iyadana fursado siinaysa inkastoo hadda dad badan <imitation> oo soomaaliyed oo sacuudiga jooga ay joogaan laakiin haddana waxaa fursado badan heli doona dadka e sacuudiga jooga arrimaha tamarta iyo shidaalka isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale waxaabihii lagu heshiiyey qayb ka ah labada dowladood ayaana isku afgartay in ay muhiim u tahay labada dhinacba inay iskaashi dhow ka yeeshaan arintan oo runtii soomaaliya waddan kasta oo ay wada hadlaanba uu arimaha shidaalka iyo maalgashiga e dhinaca waddanka uu muhiimadda coowaad siiyo soomaaliya runtii waa waddan sidaas u khayraad badan caalamka oo dhanna uu raadiyo sidee soomaaliya saaxiib uga dhigan kartaa oo aad u samayn kartaa